ಮೀನೆ ಓ ಅರ್ರೀನ ಅಲಸೆಯೋ ಕಾಫಿ ಮಾತ بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنتو عن ورغسن داوديال ملك صدفا عالم كجوكتان كسو دوادا برنامج كعافمات كريس تي في حرمتي سار دخه مغالده مقدشو تضبات كان برنامج كريس تي في وعافمات كوها مرتين اوغو اه ميد كميدا دقاتيرتا كهول غلا غوبلدا دالكا اسلاماركانا تضبات كان مرتين اوغو اه برنامج كعافمات كريس تي في dottore ugu horan ku soo dhow Rest TV iyo studios waan ku dhawaahay studio-ha Rest TV dottore todobaadkan martu waxay noogu tahay barnaamijka caafimaadka Rest TV adoo magaca ku bilaabaya halkad ka holgasho isbitaalka ka shaqeeyso haynkaaga wax barasho halkad ku soo qaadatay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah ilaaba ma askare is urtigeliyay inaan TV ga soo boqdo isla markaana aan bulshada Soomaaliyeed een baahiyaha caafimaadka u qabaan aan ka wacyigeliyo een iyo wax markaas is dhig karo gaabki jir wal buuxin kara een magaciigu waa Dr. Ahmed Usmaan Ibrahim ka howlgala gobolada dalka een mid kamida qasatan Hiiraan qasatan degmada Jalalaqsi marka waxaan dhawaanahan safar ugu joogay magaalada Muqdisho een insha Allah dhawaan rajaynayaa in een barnaamijyada caafimaadka iyo wacyigelinta dadka aan u wadinaan horay aan u sii wado een hadii aan joogo Muqdisho iyo hadii aan joogo gobolka intaba waayo waxaan u shaqeeyaa umada Soomaaliyeed waa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha joogaan ba tuulo iyo Muqdisho iyo magaalo meel meesha joogaan ba marka aad ma sentin idinkana waan ku dhawaahay TV ga rais tutora hayinkaaga wax barasho halkad ku soo qaatay ma gobolada dalka ama gudaha caasimadda magaalada Muqdisho aw walaal hayinkayga waxaan ku soo qaatay meelo kala duwan qasatan gobolada waan ku soo qaatay high school oo kala kaga soo baxay caasimadana waxaan ku dhameystirtay waxbarashadeeda heerkeedii labaad ee jaamacadda een waxaan haystaa double badge oo ku saabsan caafimaadka qasatan medical laboratory iyo waxaan haystaa general medicine surgery waxaan ka howlgalay jiray dhamaan dhowr isbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho dabaan waxaan ka howlgalayaa gobolada mid kamid ah isbitaalada mid ku yaalo marka waa ka saahirkay dawdiyal waxaan u sii gudagalaynaa barnaamijka caafimaadka iyo Rest TV ugu horeen tutore in todobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaan ku lafa guri doonaa Brenglamsi iyo Eglamsi hadaba in barnaamijka waxaan xog ku saari doonaa Eglamsiyada iyo Brenglamsiyada waxay tahay waxyaabaha markaasi koos gareya calaamadahiisa complicationada marka ama dhibaatooyinka dhalan kara sida loogu hortago iyo sida loo daweeyo ugu horeen tutore waa maxay preeclampsia preeclampsia eclampsiana waa maxay farqiga u dhexeey labadaba bismillaahir rahmaanir rahiim waa topic muhiim ah bulshada Soomaaliyeedna ay aad in loogu faahfaahiyo u baahan tahay preeclampsia macnaheedu waa eclampsiyada weyn kor inta san ku dheen waxaana lagu arkaa hooyooyinka uurka leh markay jiraan gestationkooda ama xilliga uurkooda 20 week ama si kale hadaan u dhigo 5 bilood ay ka bilaabaneysa een uurku waxa loo kala qaybiyaa ilaa iyo 3 trimester ama 9 bilood 3 bilood ugu horeeyso 3 bilood dhexe iyo 3 bilood ugu dambeeyso inta badan waxay bilaabataa 3 bilood een dhexe waxay ka bilaabataa 5 bilood 6 bilood ilaa iyo intaas ay laakiin wixii ka horeeyo inta badan ekramsiyo ama bikramsiyo lagu ma arko hadii lagu arko waxay noqonaysaa in ay qabtay qofkaasi ama maas ay qabtay chronic hypertension dhiigkar hore u qabtay preeclampsia waxa normalitygeeda ama loogu talagalay qofka bini'aadamka ah BP ga marka laga cabirayo blood pressure ka diastolic ga 120 systolic ga uu noqdo 80 uu noqdo marka preeclampsia markii lagu leeyahay waxay iimaaneysaa maamadan uur kale uurkeedana uu 20 week yahay ama 20 week oo ka badan yahay hadii uu noqdo diastoligeeda 140 halka systoligeedana uu noqdo 90 uu noqdo marka ay ala dhigi kara waa preeclampsia oo miisan gaarin eclampsiyadii oo safiriga ahaa
xilligaasi waa laga gaari karaa oo waxay leedahay la tacaalid ayaa leedahay daawooyinkii loogu talagalay ayaa isla markaa la siinayaa waxa kaloo inta badan xilligaasi lagu arkaa in maamada markay ka waxyaabaha ay ka cabanayso ama ay kugu imaanayso markaasi madax xanuun oo kale inay kugu imaanayso laakiin wax saad u dara ma ahan eclampsiyada markaan imaano ayada waxay kaga duwan tahay preeclampsiyada BP wuxuu noqonayaa halka 104 uu noqday kan 106 ayuu noqonayaa diastoliga halkaas diastoliga uu noqday 110 waxa kaloo soo labeeyo oo lagu ogaadaa proteinuria proteinuriyada waxa inta badan ayaga saameyn ku yeesho waxa laga soo daayaa maxa ay inta badan hadii ka lagu arko kaadada wuxuu dhaawac ka jiriyaa glomerular filtration rate-ka waa meesha lagu qashin saaro kaliyaha shaqada ugu badan ee qabato hadii glomerular filtration rate-ka ay proteinuria lagu arko kaadada macnaheedu damage ayaa jiro shaqada ay qabato glomerular filtration rate-ka in ay protein-ki ay ka soo gudbin meesha ay u soo gudbin kaadada markii la leeyahay qofkaan aan kaan dhangalo wax kan dhawaajisay preeclampsiyada blood pressure-ka hooyada inuu noqdo 104 systolic diastolic ilaa 90 eclampsiyadani bilcag sameeya systolic imisoo noqon systolic wuxuu noqonayaa markii diastolic loo wuxuu noqonayaa 106 uu noqonayaa halka systolic uu noqonayo 110 uu noqonayo waxa kaloo lagu ogaadaa protein-ka waayo waxa loo dirayaa protein test loo dirayaa urine-ka waxa loo arkayaa proteinuria marka waxay kaga duwan tahay eclampsiyada waxay leedahay ayda convulsion inta badan lagu arkayaa waxa kaloo lagu arkayaa seizure qofka inuu qalal lagu arkayaa qofka unconscious inuu noqdo oo mir daboolmaan lagu arkayaa qofka waxa lagu arkayaa edema inuu isgibahan ama lugihii ka bararo waxay noo sheegtay preeclampsia iyo eclampsia farqiga u dhexeeya labadaba intaanan u gaarin calaamadaha markaas lagu arkayo labadaba maxaa cause garay ama sababa labadaba waxa sababa horta waa unknown way waxa la og yahay oo sax ah ma jiro laakiin waxay ka dhalataa circulation-ka in error uu ku dhaco khaasatan balaasanta balaasantadu habkay u shaqeeyso ama balaasanta inuu ku dhaco dysfunction uu ku dhaco ayaa ugu badan cause garayo waa balaasantada xageed ayaa loo tiiriyaa daawadeedana waxay noqotaa delivery kaliya noqotaa balaasantaas markii laga soo saaro ama maamada ay dhasho kaliya ay noqotaa marka wax hadda sax ah la dhigi karo waa wax saboos gareeyo ilaa hadda la isku raaco ma jiro laakiin waxa loo asleeyaa ama loo raaciyaa in ay noqon karto ama ay sababto dhanka balaasantada tutore madama aad soo sheegtay eclampsiyada iyo preeclampsiyada waxay tahay hadaba sidee u saameyn karta hooyada xanuunka sida u saameyn kara hooyada iyo dhalaankeeda hooyadu waxay u saameyn kartaa lifestyle-keeda u saameyn kartaa xaaladeeda waa maadaama qof unconscious noqday waxaa laga yaabaa in asigoo meel iska maraya qofkii uu iska dhaco iyo asiga garaafo badan qofka ay soo gaarto maamadii sidoo kale in iyada naftirkeeda kelyihii saameyn ay ku yeeshaan waayo kelyihii saameyn ay ku yeelan damage gaarsiinaysaa sambabadii oo kale waxa in ay fluids oo kale ay buuxiyaan waa lagu arkayaa iyadana waa complication-ada isla markaas lagu arko dhalaanka sababta inta badan waxyaabaha inta badan dhalaanka ay saameyso waxaa ka mid ah inay cunugii ay sameyso low breath weight cunugii oo hypoxia ah oo oxygen-kii oo ku daba yar tahay oo u baahan markii uu dhasho isla markii cunugii lala tacaalo oxygen in lala tacaalo maadaama wuxuu dhalanayaa cunugaasi oxygen-ka iyada ku yar tahay dhalanayaa ilmaha inta badan qaarkood waxa lagu arkaa inay disho cunugii IFD-a ama cunugii meeda ee maamada ay dhasho tutore dhibaatooyin ka dhalan kara labadaba eclampsiyada preeclampsiyada maxay tahay dhibaatooyinka ka dhalan karo waxay tahay hooyada hadii aan ku hormarno waxa ay hooyada sababi kartaa ama hooyada develop garayn kartaa in san hore usoo sheegnay aan kelyaha kale saameyn ku yeelato waxa kale ay ka dhalan karto in hooyo walba oo Soomaaliyeed ay u nuglaato in ay markaasi ku dhaco preeclampsia sababtoo ah inta badan ayda waxa maadaama aan dhahno cause-keeda unknown waa laakiin waxyaabo inta badan loo ictimaadiyo ama dadka khataraha ugu jira risk factor-ka oo la dhihi karaa leeyahay ku dhihi karaa dadka obesity-ga dadka sidoo kale smokers-ka dadka waxyaabaha inta badan saaltiga ama waxyaabaha dhanaanka inta badan isticmaalo waxyaabaha inta badan khatar ugu jiraan in ku dhacdo tutor waxa tahay dhaqtarka howlgalaan gobolada dalka mid ka mid a isbitaalada halkaasi ku yaala ka waran inta badan hooyooyinka ku nool gobolada dalka
umadow isbitaal MCH umadow sometimes waxaa dhacda hooyinkaas in la keeno isbitaalka gudaha caasimadda magaalada Muqdisho in la keeno hooyada si dhibaatooyin ee NK ah ee la kulmi karta waxay qabtaa hooyada pregnancy qabtaa eclampsia qabil karta haddana isbitaal umadow dhibaatooyinka maxay tahay hooyada si markaas ay la kulmi karaan wallahi dhibaatooyin badan la kulmi karta oo dhibaatooyinkaas ee kamidii nafsadeeda xataa inay khatar u gasho maadaama ay kalamsada ay tahay cudur wax makaasi oo habeenka uurka inta badan ay u qaastaa ku dhacdo qaasatan aan hor soo sheegnay xilliga 20 week ama ay joogto gestation age keda ama uurkeeda 5 bilood wixii ka dambeeya hooyadii hadii aan la xalin saameyn badan ku yeelan kartaa waayo waxay xataa ku yeelan kartaa maskaxda iyo brainka iyo cerebellumka hemorrhaging uu ku dhaco brainka dhiig uu ku furo sidoo kale ama ugu dambeeyay ma inay u dhimato ay sidoo kale stroke inuu ku dhaco oo develop gare kartaa dhalaanka sidoo kale waxa ku dhici karo naftigiisa in uu noqdo IFD uu noqdo cunugiina xataa dhees noqdo cunugii uu dhinto maamadii hadii cunugii aan la kala badbaadin ama isla markii aysan helin la tacaalid aan deliver aysan helin ama hayaabihii daawooyinkii loo supportiga aysan helin dhibaatooyin badan ka dhalan karto cunugii hooyada inta inay wax talaga u dhintaan tutor madama ka howlgasho gobolada dalka kiisaskii ugu darna markaas aan la kulanta maxay ahayd oo eclampsia ama pregnancy maadaama hooyooyinka qaar tuulo ka tuulo ay u soo safraayaan isbitaalada ama MCH ka markaas ku yaala ha waa su'aal muhiim ah baahida ama dhibaatooyinka inta badan taala goboladan ay ka mid tahay aniga waxa la ii keenay isbitaalka la keenay case oo ah eclampsia oo cidisa marka historyga cida aan ka wareystay dhayn qofkan waxay noqon qof oo barartay haddana carabkeeda ruugis waxa inta badan lagu wartaa inay eclampsia haweenka inay ruugaan carabka inay ruugaan aan cautious inay noqdaan case kaas markuu wuxuu ahaa case eclampsia oo pregnancy ga markii isbitaalka la keenay cidii waxay u maleeyay inay caadi u suuxsan tahay markaan fiiriyay case ka xaaladiisi iyo aan baaray wuxuu noqday case oo dhees ayuu noqday oo dhintay ayagana markaa cidii waxay weesteen maadaama qofkii ay dhaheen waa maanta dharafanaysay way suuxday dhaheen laakiin kiiskaas uu dambeyn wuxuu noqday kiis dhintay cunugii iyo hooyada labadaba ilaahay markaa isku oofsaday noqdeen marka dhibaatooyin noocaas oo kale ka dhalan karta hadii aan laga gaarin waana khatar hooyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hadii calaamadaha noocaas oo kale isku aragtaan in madax xanuun lugihii barar inay keenaan in goobta caafimaad isla markaas idinku dhow aad la soo xiriirtaan waayo kalaamisadu waa shay qatar oo saameyn ku yeelan karto adiga nafsadaada iyo dhalaanka intaba marka hooyo walba Soomaaliyeed hadii ay isku aragto xilliga uurka waxa la dhahaa qataraha uurka waxa kamid ah madax xanuun qofka hadii isku aragto waxa kamid ah barar in isku aragto waxa kale oo kamid ah vaginal bleeding igni isku aragto waa waxyaabaha signka aan fiicneyn calaamadaha aan fiicneyn hooyinka uurka hadii ay isku arkaan ay muhiim tahay in la xariiraan goobta caafimaad isla markaas wax looga qaban karo u dhow hadii ay gaari karaan si walba ay ku gaari karaan inay soo gaaraan tutor waxaanu ka soo hadalnay eclampsia iyo pregnancy waxay tahay waxyaabaha sababo calaamadaha markaas hooyada iyo dhalaanka lagu arki karo dhibaatooyinka markaas hooyada la kulmi karto saameynta hooyada iyo cunuga ee xanuunkan ay ku yeelan karto maadaama uu yahay xanuun khatar ah loo baahan yahay ka hortag in la sameeyo su'aashu waxa tahay sidee looga hortagi karaa pregnancy iyo eclampsia waa su'aal muhiim ah oo wanaagsan hore waxaan u soo sheegnay toobigan markaan bilaabeynay in eclampsia iyo pregnancy waxa sababo ay yihiin wax inta badan aan la garanayno annaw ah maadaama annaw uu yahay xaaladu ay ku iman karto ay tahay xaalad isla markaas onset iska ah oo lama filaan iska ah laakiin hooyinka Soomaaliyeed waxa markaan kula talin lahaa inay sameeyaan movement inay sameeyaan dhaqaaq inay sameeyaan inay socdaan sidoo kale cuntooyinka dietka waa muhiim ayagana diet control in la sameeyo cuntada marka ay cunayso maamada inay noqoto cunto low fat protein noqoto sidoo kale cuntada inay noqoto cunto aan ku badneynin saltiga ama cusbada aan ku badneyn inay noqoto waxa ugu muhiimsan in diet control la sameeyo iyo maamada ay sameeyso movement iyo socod ay sameeyso doctor soo lisma dhigi karana kortaga waa qayb ka mid ah hadii hooyada xilliga uurka ay qaadis ilaa ay ka dhalisay hadii la socoto xarunta caafimaadka u dhow ama MCH ka xilli hore xanuunkan laga hortagi karo waa muhiim
هاي كسر سوماليات أول مرة كقاعد هرب هم صوشي كنا إني بارتانة سميسو برات بريشر كذا لصعو بيجا تيج بيجا هذا لصعو حتى إنفكتشنات كذا وحياة بدن لصعو حال كذا هذا دي كذا إس كنترولين أتقابتي عفمات نختار كذا جرعة مكوي ما ناي وإنا هذا كذا على عمدي واحد إس كأركته مرو اللي بقى هو اللي بقى سوماليات أول مرة كقاعدو وحياة بقى هو ميمسن خاصة مرة كسر جذب توشان تبلاط بيجا كذا بيه إن برات بريشر كذا emerald bay onset ee ku aad emerald bay la baaro ay iska warqabto een intooyinkan ay controlsho intooyinka waa muhiim diet control inay sameeso cuntada isla markaas ku haboon een ee qudradan ay u badan tahay low fat ka ah oo fat kan ku yar yahay cusbadan ay ku yar tahay in cuntooyinka uu caasan inay sameesho b badan inay isticmaasho socod inay sameesho oo la sameeyo subaxii oo kale habeenkii oo kale xilli qof fursad u heli karo socod inuu yahay fadhiga badan siga waa dhibaatooyin badan ka dhalan kartaa marka inay socodno sameeyso night control cuntooyinkaasna ay control sho intaas ay u miimsan yahay inta badan lagu hortigi karo ugu dambeynta toor waxaan isla soo gaarnay gunta iyo gabagabada barnaamijka rais iyo caafimaadka in maadaama laga soo sheekeyay in eglamsi breglamsi wuxuu yahay ma leeyahay wax daawo ah oo sax ah oo markaas lagu dabiibi karo hooyada iyo dhalanka eglamsiya breglamsiya daawadiisa saxda waa delivery inay dhasho een soo way walba ama xaalad walba u dhali karto ama hadii qaliin isla markaas lagu badbaadin karo dhalaanka maadaama kalmsiida ilmaha ay dhisho sababta loo sameeyo maxay tahay sababta qaliinka loo sameeyo hooyada waxay tahay in la badbaadiyo maadaama kalmsada inta badan ay dhisho ilmaha in hooyada iyo cunuga la kala badbaadiyo ha sidoo kale hadii maamada ay dhali karto oo ayadana ay in loo sameeyo delivery loo sameeyo ha daawada saxda ah oo ila hadal isku raacsan yahay kalmsada ina balaasanta deliver la sameeyo balaasantadaas ee kasoo baxdo tutor mararka qaar ma dhacda idinku markaas isleh badbaadiyo hooyada dhalankeeda cunuga inuu badbaado markaasna hooyada ay umul raacato ha waa kiis badan oo ay jiraan oo hooyinka ku umul raacdan oo markii ilmihii ay dhalaan kadib ay complicationadii ka dhalin kari waayo kalmsada hore waxaan u soo sheegnay complicationadeeda in ay leedahay cerebral hemorrhage in ay leedahay ay sabrahi bilmuruj stroke qof madax dhig ku furo waa wali ma kartaa maamada in ay koma dhays ay ku noqoto saameynta kale waxa lagu yeelan karaa in kidney failure ay noqoto bilura effusion isoo kale in ay noqoto sababashii inay sidoo kale fluid ay ka buuxsamaan xataa ay conjunction ay noqoto waa waxyaabaha inta badan ay complications khatarta ka dhalan karo waxayna sababi karaan in ay u dhimato isla markii maamadaas anuga mikaa dhashay kadib in tutor mararka qaar waxa dhacdo in dibatooyin aad u fara badan oo ay ka bidiyeen hooyada markii la dhaho in eglamsi waaye waxay u baahan tahay emergency CS in loo sameeyo familka qaar markii la dhahana waxa loo baahan yahay qof saxiix ah kiiskan familka dhaxdooda way murmaan oo xitaa mararka qaar waxay diidan hooyada in CS lagu sameeyo normal delivery loo sameeyo ma dhici kartaan hooyada cunugeeda iyadoo markaas familka ay ku dhax muransan yihiin in loo sameeyo normal delivery in hooyadu babygeeda halkaasii ay ku qurbaxaan ama hooyada halis ay gasho cunugana sidoo kale hooyadan ay baas gareyso ah waa dhibaatooyinka ugu badan ka taagan isbitaalada inagu haasto een Soomaalidu qaliinku inta badan wax qalad ay ka fahansan yihiin qaliinku waa wax dhibaato weyn hadda ma lahan hadii uu leeyahay badbaado oo hooyadii cunugeed in la kala badbaadinayo ay muhiim tahay wax dhibaato uu leeyahay ma lahan qaliinka wax uu naafo gooni oo qof u yelayna ma ahan laakiin Soomaalida inta badan markii qofkan lagu soo sheegay qaliin qalina ay ku leeyihiin laba geedi ka guurayaan qof marka laakiin waxa muhiim ah isla markii dhaqtarka goobtaas joogo inuu asiga sameeyo consultant wanaagsan sameeyo labada qoys bar la hadlo ee uu ka dhaadhiciyo ee khatarta ka dhalan karto hadii aan qofka asna markii qalin degdeg lagu sameeyin ama cunug inuu dhimo karo ama cunugii hooyada labadaba isla dhiman karaan marka in dhaqtarka ayaa loogu baahan yahay inuu sameeyo la talin wanaagsan oo isla markaas qoyskaasi uu ka dhaadhacsiyo ugu dambeyn dawad yaallo waxaan isla soo gaarnay gunta iyo gabagabada barnaamijka caafimaadka ugu dambeynta toore hadaba waa taladaada iyo bulshada Soomaaliyeed waxaad kula talin lahayd taladeeda bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa qaasatan hooyooyinka uurka leh hooyooyinka uurka leh waxa laga yaabaa in naftarkooda nasadooda dayacaan xitaa qofka la jooga odiga hadduu ahaan lahaa family-ga qoyska la jooga dii ahaan lahaayeen in hooyada uurka leh in ilgaar loo lahaado dadku inay saas u wada eegaan xaalad walba ku soo korado hadii barar lagu heedo lagu arko hadii madax xanuun lagu arko
هدي ديقبح أما بلين لوجو أركو سنمركا هدي عمرك على سؤال جاوا إن إذا استكواه ستقو حسن حتى إذن دكجرا قصين وحن ولا سؤالك جري ديقوا ما جري ما حنون كنا أوقات ما حنون كي عادي جها حلقة أورك يصير لهنا كفر كل إجراك لا أوقاته مركا وهي ديفلوب كنا طوحن هدي أي سكجا عمستو أشيب كده هذا إن سنمركا عذرك أو كوي ماله مركا خلاص قدركي ان كونفرشن نقطه مامدي اي عربكيد روغتو اي كوما غشو اي مامدي براد بريشركي وخي دنا هاي اي نوقدان او حالدي اي سيريوس اي نوقتو وخا كا وناغسن علامادها هير جير خيلغا اوركا شنت بيلود كاسو غيدتا اسكو ارغتو دكتورك ان لا سو تعاش غوبتو كوغو دو عافمات ان اي ماديد هوي ولبا او سوماليت او اور لو حنا ترينايا علامادها خطرتا او خيلغا اوركا اه اسكو ارغ كار وخا كاميدا مدخانون وخا كلا كاميدا بر هديا اسكو ارغتو waxa kamid hadii aad isku aragto in dhig baxayna isku aragto dhig oo yimaado waxa kale kamid hadii aad isku aragto warwareer waxa calaamadaha qatarta xiliga uurka lagu arko weynka Soomaaliyeed waa calaamadaha aad isku aragto fadlan la soo xiriir goobta caafimaad oo kugu dhow oo wax lagaaga qaban karo doctor sidoo kale talada aad u dirleed dhaqtarta Soomaaliyeed maadaama tahay dhaqtar ka howlgala gobolada dalka hadana inta badan ay ku yaryihiin dhaqtarta gobolada dalka dar u badan gudaha magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan waxa ka jirta gobolada dalka waxa arkaysa cases markaas safeer ama critical inta badan loo soo dir gudaha magaalada Muqdisho baahi badan ka jiro farantaada maanta maadaama fursad u heshay barnaamijka caafimaadka Rest TV farantaad ugu gudbinaa dhaqtarta Soomaaliyeed walaay waa su'aal ama muhiim ah in dhaqtarta Soomaaliyeed sanad walba waxa moodaa inay soo qalin jibinayso dhaqtar Soomaaliyeed u baahan dalkooda dadkooda wax u soo bartay een hadii aad shaqadu aad ka raadiso caasimada kaliya waxa laga yaabaa in sanado ay kugu qaato dadkii aad cilmiga u soo baratayne ay dhigbax kalaamiso dhibaatooyin ay ku haysto gobolada ay ku haysto een markii aan kala qaadeyno dadka faa'iidada u leedahay ee dhaqaatiirta naftirkood faa'iidada u leedahay een dadku hadii ay helaan dhaqaatiir ku filan waxa yaraan doonto qataraha badan oo ku dhalan karo xagga caafimaadka khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed dhaqaatiirtu waxay ka faa'iidi doonaan qibrad ay ku haysanin halka ay joogan waayo waxa loo baahan yahay dhaqtarka Soomaaliyeed ka soo qalin jibiyo isla markaba inuu hool galo way kasta uu ku hool gari karo haddii lacag waxba yuraadin iska wax u qabso volunteer u shaqey dadka Soomaaliyeed wax u qabo intaas oo bulsho aad wax u qabatay ajir Ilaahay uu ka siinaya adigana waxaad noqonaysaa qof cases badan soo arkay khibrad badan u korodna noqonaysaa marka dhaqtarka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa baahi aad weyn ayaa ka jirta gobolada dalka een mana la soo koobi karo bal iska daye isbishaaliista gobolada inay joogaan GP-gi ama dhaqtarkii bachelor-ka aha ayaa laga leeyahay inuu gobolada uu ka howlgalo marka maxaa maleenaysaa dhaqtar isbishaaliista ah marka dhaqtar isbishaaliista gobol joogan waxa inuu soo jirinaa maleenaa hadii uu jirana uu jir yahay marka dhaqtarka Soomaaliyeed ku bachelor-ka iyo ku master isbishaaliista inta waxaan kula talinayaa gobolada ilgaar haloo lahaado waayo bukaanada nigu keenayo een caasimada halkaas ayaa dhibaatooyinka badan ka soo qabsataa marka Soomaalidu waxay tiraahdaa bii intaas ku soo gaarin kor iska muusa marka hadii bukaan halkaas mar lagu soo tacaalo dhibaatooyinka caasimada loo soo diraayo aad u yaraanaysa markaas marka aan idin leeyahay gobolada aad halo tago baahida ugu badan caafimaad halkaas ay ka jirtaa ugu dambeyn tutor een dhanka kale waxa jira dhibaatooyin aad u fara badan sanad kasta gudaha magaalada Muqdisho waxa ka qalin jabiya dhaqaatiir aad u fara badan dhaqaatiir weeyihiin laakiin waxa jira lack of awareness wacyi gelin la'aan bukaanada markaan aragto isbitaalka soo booqanayo waxaad u maleysaa dad miyi ka yimaada eego magaal joogo wacyi gelinta bulshada way yartahay maadaama dhaqtar tahay sidee wacyi gelinta bulshada loo kordhin karaa maadaama dhaqaatiirta wacyi gelintooda ee bulshada ku wacyi gelinayaan cudurada markaas ee effective ka ah kuwa common ka ah bulshada inta badan u badan hadana saameeya sidee wacyi gelin guud loo sameyn karaa walaahi wacyi gelin guud waxa loo sameyn karaa labo way baa loo sameyn karaa in warbaahinta la isticmaalo sidoo kale dad ayaa jira warbaahinta qaar kood aad daawananba oo dadka TV aan la heenin taleefanno waxay ka daawadeen la heenin dadkaas oo kale waxa u baahan yihiin social media Facebook kale YouTube waxyaabahaas in lagu baahiyo barnaamij wacyi gelinta wixii ka soo haray
dadku waxa wanaagsan in ururka caafimaadka inuu isku xil qaamo oo team wacyigelin ah oo sameeyo oo maalinba topic ummad Soomaaliyeed laga wacyigeliyo xaafadaha in la tago goobaha dadka ay ku badiyeen la tago kaamamka qaybaha dadka danta yar ay ku badiyeen la tago dhibaatooyinkan caafimaad maalinba topic laga hadlo mar laga hadlo dhig la'aanta hooyada uur kale saameynta ku yeelan lahayd waxa lagu hortagi karo kala misada sidoo kale dhiigbax hooyada ku imaado wixii lagu hortagi karo waxaas oo dhan in dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee sanad walba soo qalin jibinayso inay xirfado ayaga ay sameeyaan oo ilaahay ba ajir ugu siinayo waxba yeel lacag ku raasanina ummadiina Soomaaliyeed waxa u soo barateen inaad wacyigelinta u sameysaan aad lugihiina iyo afkiina iyo maalkiina wixii aad ku dhaqaaqdaan aad goobihii markaas iyo dadkii aad jooga u tagtaan loo sameeyo waxaan hadda yeeshaan qatartana ka dhalinaysa oo la dhaho sidoo kale taa waa midii lugihii looga tagay midin in social media ha loo isticmaalo oo social media ina soo fadhiisataan dhaqaatiirta Soomaaliyeed aad u sheegtaan dadka xaalad walba ama cudur walba mar aad ka heshaan dhibaatadu leeyahay iyo wixii ka dhalan kara intaba guud ahaan daawad yaalalka sayn ku soo gabagabeynayna barnaamijka caafimaadka Rays TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho toddobaad kasta maanta oo kala kala socotaan shaashada Rays TV toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxa ay gala qayb qaatay Dr. Ahmed Usmaan Ibrahim waa dhaqtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca hooyada iyo dhallaanka isla markaana ka howlgala gobolada dalka barnaamijka alaabo waxa ay la socodsiisan ugu Abdullahi Salaad intan dib dambe ku kulmi doono barnaamijkan kiisaxiga نبت قليل